waxa maanta muqdisho ka furmay shir ay isugu yimaadeen dhaqanka guud ee mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed shirkan ayaa waxa sidoo kale goob joog ah aqoonyahanno dhalinyaro iyo haween shirkan ayaa la sheegay in diirada lagu saari doono wada jirka dhaqanka ka shaqeynta nabadda iyo isku keenida bulshada kala duwan ee magaca beesha ku abtirsada suldaanka guud ee beesha Cumar Xaaji Xasan ayaa sheegay in shirkan wax badan lagu sixi doono dhanka kale waxa uu tilmaamay in ka hadalka wax siyaasada uusan shaqo ku lahayn hadii dhaqanku ka xumaado waxa badanaya dhibka iyo tafaaruqa iyo wax lamida taasina waxay horseedi doontaa in dariiqa toosan islaamkan laga leexdo tii dhaqankan laga leexdo labo midnimadu qofku hadduusan midnimo lahayn oo wadajir lahayn oo uusan yacni lahayn inuu dantiisa ka tashto caliyada fari keligeed fool ma dhaqdo marka qof kasta uu noqonaa qof gaar u socda arrintaasaan maanta shirkeenu ku saabsan yahay waxaan rabaa oo kale halka caddeeyo inuusan shuqul ku lahayn raadna ku lahayn wax siyaasad ku saabsan siyaasad iyo cidda u xil saaran ayagay jirtaa annagu shuqul kuma lihin waxaan rabnaa inaan dhaqankeena midnimadeenna nabaddeenna sidaan ku noolaa lahayn aan aayahayna ka tashanno qaar ka mid ah ugaasyada nabaddoonnadii iyo odayaasha shirka ka hadlay ayaa tilmaamay in laga filanayo shirkan natiijo lagu farxo sidoo kalena uu noqon doono mid isku hadaf ka dhiga dhammaan dhaqanka beesha beeshani waxay ku taagnaa jirtay weliyadba dhaqankii ku taagnaa jirtay marka maxaan rabnaa in dhaqankii la hagaajiyo dhaqanka iyo siyaasadana lagu kala saaro oo aanay siyaasadda iyo dhaqanka aan isku milmin dadka dhaqankaahi aanay noqonin siyaasiin fadhiya ama ka qayb qaata goobaha talada dad muxuuaatay siyaasadda meelaha lagu dhaqo laakiin ay u noqdaan beesha gundhig saldhig ay u noqdaan oo wixii maaragtay ii sheeg dhibaatee jira lagula soo noqdo waxaan rabnaa nimankii moodahay inuu xasaasiyad leeyahay oo cudur wato ha ku seexdaan inaanan wax ayaga raadkooda aanan daba joogin oonu siyaasi ahayn oo aanan daba joogin siyaasad laakiin dhaqannimadayna inay aqoonsadaan oy nala tashadaan sababtoo dhaqankay ka soo baxeen xildhibaan dhaqanow ka soo baxay wasiir dhaqanow ka yimid kulli dhaqanaa laga yimid niman la ogeyn lama arko marka in saas inay ogaadaan inaanan xeeradooda aanan mataqaanay aanan goosaaranayn inay ogaadaan oo xeerada ilaahay noogu talagala aan goosaarayno hadda waxaan la yaabanahay dad ayagu mushaarka ugu badan dowladda ka qaata alcelila-ya war haddii meeshaay ka baxdo aniga mushaaraan qaada agaasimaan ahay anoo agaasimaah oo xafiiska mukeefi igu jiro baabuur wato ladan ayaa balaayadi dhacday ilaa waqtiga orodan ku jira warqoladiina hadda mukeefiyada ku jirta oo barwaaqada ku jirta oo mushaarka qaadane oo qaylo dhaamihe oo annaga naga horeysa qoladiinaas horta aqli celina idiin samaynaya annagaa soo marnay ha iska duminina gurigiinna waxa uu ku dhaqan yahay oo nidaamka dowliga la-aantii wax lama wadi kare isagaa mushaarka ku helaysiina dadka shirarka oo aan fiicnayn ka qaybgala ayaguna mushaarka qaadanaya kuwaas dowladda soomaaliyana waa inay ogaato annaguna waxaan leenaa war iska duminina oo guryihiina ilmihiina biila weysatiina raalli ahaada iimaanka allah idin geliso shirkan ayaa socon doono ilaa muddo laba maalmood iyadoona ugu dambeyn warmurtiyeed laga soo saari doono dhaqankeenoo kor allah idinka yeelo dhaqankeenoo kor allah idinka siyaasiyiinta waa dadkii meeshaan idin keeno kuraastan hadduusan dhaqan jiro ma imaadeen hadduusan dhaqan jiro ma imaadeen laakiin waxaa la gaari doonaa maalin cod iyo qof ay ahaan doonta maantaasaan wada hadlayna laakiin dhaqanka annaga ka dambeyna dhaqankeenaan u hoggaansannahay abshir cabdulaahi amiin universal tv muqdisho